dadkan uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka ayaa waxay isugu jiraan dad waaweyn iyo carruur da'aadoodu ka yar tahay shanta sano waxaana degmada wallaweyn ee gobolka shabeellaha hoose ka jira dawalla'aan iyadoo ay ka go'an tahay dawooyinka loo isticmaali lahaa ama lagu hakin lahaa faafinta cudurka shubanbiyoodka tan iyo kow iyo labaatankii janawary markii ay ka bilowday cudurka shubanbiyoodka degmada wallaweyn ee gobolka shabeelaha hoose ayaa waxaa si iskooda isu xilqaamay islamarkaana aas aasay xaruntan caafimaad ee lagula tacaalayo dadka uu soo rita cudurka shubanbiyoodka maamulka degmada wallaweyn iyo odayaasha dhaqanka degmada maamulka degmada wallaweyn ee gobolka shabellaha hoose iyo odayaasha oo booqday xarunta lagula tacaalayo dadka uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka ayaa tilmaamay in xaaladan loogu baahan yahay shacabka iyo ganacsatadu inay gurmud u sameeyaan sidii loo joojin lahaa cudurka shubanbiyoodka oo ka dilaacay degmada wallaweyn iyo deegaanada hoos yimaada qaar ka mid a dadka uu cudurka soo ritay oo xaaladooda caafimaad ay soo renayso ayaa ka warbixiyey xaaladooda caafimaad qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo ka hadlay goobta ayaa baaqo diray dowladda federaalk soomaaliya iyo ganacsataduba inay gurmad u fidiyaan dadka uu soo ridanayo cudurka shubanbiyoodka degmada wallaweyn iyo deegaanada hoos yimaadabismillaahi raxmaaniraxiim anugoo ah nabad doon shariif maxamed maxmuud degmada walla weyn odykadalaw dadweyn odshik adalaaw meelu may siinsheegane dowlada federaalk maamul goboleedka koonfur galbeed inoo degmada <the> wanlaweyn dhibaato xoogla ebadsi al aragna yaallo anigoo ah malaaq <manyans in the language> cumur daa'uud macalin <manyans> waxaan <the language> baaq u soo jeedanayaa inay <the> naga <language> soo gaaraan jaaliyadaha iyo ummadda ku dhaqan wadanka gaar ahaan maamulka dawliga ah dhammaan jaaliyadda soomaaliya meel kasta oo roogaan wadamme meel kasta iy ku roogaan beledka way ku dhiyay daa'uun aloola kiila kasi jiri daa'uun aad indaran oo dilaa'a weliba aada indiloohay dadka ilaa intii hadda waa mileye sidi takhtarkaadd nin sheega labaatan iyo kow qofood haddaindhimti agaasimaha isbitaalka degmada wallaweyn dictor mustaf xuseen cabdulle oo ka warbixiyey bukaanada uu soo ridinayay cudurka shumanbiyoodka ee degmada wallaweyn ayaa baaqu diray dhammaan bulshada soomaaliyeed wasaaradda caafimaadka iyo ganacsatada soomaaliyeed inay gurmad u fidiyaan dadka uu haleelayo cudurka shumanbiyoodka degmada wallaweyn waqhtixaadirkan maanta aan taagannahay xalay ilaa iyo saakay kaysaska la keeno waxay sii marayaan todobaiyooban qof iyagoo laga kala keenayo gudaha magaalada iyo tuulooyinka marka arrintaas waxaan codsan laheyn cidda ay kusayso sida hay-adaha jaaliyadaha iyo qof walbo in lala soo gaaro kaalmo dhan walba ah gudoomiyaha degmada wallaweyn ee gobolka shabeellaha hoose maxamed siidow cabdiraxmaan ayaa baaqu diray dowladda federaalka soomaaliya ganacsatadu inay ka caawiyaan dawooyinka lagula tacaalayo cudurka shubanbiyoodka saddex qaybood iyo codsi intirsadaan oo ah maamulada dawliga dowladda federaalk ee soomaaliya oo guddiga gurmadka abaaraha qaranka maamulka dawliga ee maamulka ee koonfur galbeed